السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، على رسول الله وصحابته الكرام أجمعين. أبقوا عن تأسينا يا dadkii shalay meeshaan dhibaatada ku soo gaartay ayaa ragabsadoo ku beegsadeen. ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka doorashada, gudoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada dhammaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan marqaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa. waxaan rabaa halkaan inaan ka iraahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga soo geli doona ku saabsan. doorashooyinkii dalka ka dhacay kulleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyay. tii Carto un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba, laakiin mar aniga lii codeynaya tan ay ugu horeysa. marka tan waxaan ka arkay rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu yidhi ii ducee. marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaartu waa ka baxaysaa. marka ninkii intuusan abaartii ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. shubankii ka bacdi baa xoolihii u barakoobeen. marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye sheekh hebel baan u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin. marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. intaa markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay eber 86. wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. intaasba waa loogu adeegi doonaa. walaashay Khadiija Maxamed Diiriya taagan halkan, marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayaan ka baran doonaa. wala ma santii